وزير كحجين كوزارة عافيمات كسومالي لان يوفتي يهو قامنا يو ايا قاري ديگان كقاعد بورالي دا وقويه مقالة عير قابو وحانا وفتي داني مركي اي قارين هالكاسي كسو دووي يي داد كد ديگان كاسي إساقونا وزير كحجين كيوفتي جيسان هالكاسي كدق حدقاي عسبتال لوغو مقعد راي هيلي هوسبتال وقو قرينا وحا هالكاسي كادلي إسلام مركاسينا شيغي باهيا عافيمات اي ديگان كاسي كجرا دقار كمي دا وحقرات كيوايل كد ديگان كاسي ee halkan waxaan ku soo dhaweynayaa wafdiga madaxda sharafta leh ee dawladda nooga socota caacid goobta waxaan u joognaa dhaqtar ee deegaankan waa deegaan balaaran oo ka kooban dhul aad u fara badan oo aan wadooyinku gelin oo u baahan caafimaadka ka dhamaan waxaan leenahay dawladda wax qabad bay u baahan yihiin indaydan waa qabanayna indiniina way ka sugeynaa wafdiga sharafta leh ee noo timi deegaanka noogu timi maxaan ku raadaa ee gaacid oo hoggaaminayo wasiir ku xigeenka ee caafimaadka waxaan u filaynaa wixii naga dhimaa baahida aasaasiga ah halka ka dhinayd inay maanta qabsoontay baanu aad iyo aad rajo uga qabnaa ugu horeyn wasiir hadan warbixinkaasino cusbitaalka halka laga dhisayaa waa cusbitaal dhameystiran cusbitaalkan waxa uu kacay oo inay dhisan isu taagay qurbojoog ka soo jeeda deegaanka oo ku midoobay urlayaado golden group organization ee qurbojoogtaas waxa koobka uu hoggaaminaya ee dr salax dhoola yare maali salax naasir abdi barafe ifraax aadan anisa aadan iyo dad kale oo tir badan waxa la idin ka filayaa xukuumadahan waad garwadeen ka tahay maantana mar haddii aad timi cusbitaalka la dhigayo wasiir wixii aad ku darsan lahayd cusbitaalkan qalab haddii aad lahayd shaqaalaha haddii aad lahayd contribution haddii aad lahayd waxaaba diyaar ma laydi ka yahay in waxna loo qabto hadday wada tahay hadday beeraha tahay haddii ay tahay mar hadday dawadii noo timi dawadii baahi weyn baan u qabnaa caafimaadka iyo waxqabadkaba waxaan lagu arrimaha caafimaadkana sidii hore loogu sheegay waxaanala wixii la qaban karo lanala qabto hadday tahay shaqaale dhagax halkaa yaalla barbu ku lahaa wasaaradda caafimaadka wasiirka waa xagla toosiye intuu noo soo dhigay buu naga tegay naguma soo noqon adiga waxaan hadal kugu celcelinaynaa oo aanu ku lahay noodis oo wax noo qabo rug cadaabad cid deegaanka ka mid ah oo ka dhalatay oo magacooda halkaa laydin ka wada sheegay weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo carabta soo qalqaalisayba dhammaan dowladdana waxaan uga baahannahay wixii ay ku dari lahayd dee idinka sugaynaa baan idin sheegaynaa meesha waa aragtaan wal iyo nabadgelyo loo jecel yahay dowladda loo jecel yahay waxaa lagu filaatay nabadgelyadeed sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka somaliland mahdi cismaan buuri iyo qaar ka mid ah xubnihii wafdiga ahaa ee wehelinaya wasiirka qurbajoogtii barnaamijkan soo fulisay waxaana jeclaa inay ku daydaan qurbajoogta kale ee dalal kale iyo deegaanada kale iyaga colaadda ka shaqaynaya marka waxaan jeclahay inay ku daydaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya nasiib wanaag inankii maantan halkan ugu yimid wasiir waa midhihii markii 2017-kii isagaa markaa buuraha ka dhaca wixii ay dawo noqoto iyo wixii ay agab noqoto ninkaasa waagaan u tababarnaa intaa kadib bulshada halkan joogtaa weliba qurbajoogeedu waxay arkeen baahiyaadkii noocan ahaa waxay markaa qaateen go-aan ah odhanaysa inay u bareeraan inay cusbitaalka iyagu kafaalo qaataan ka wasaarad ahaan wixii agab ah iyo wixii shaqaale ah taasi bismillahi insha allah bidmillahi karim mid laga warwaraya ma aha waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii soo aasaastay cusbitaalkan ee qurbajoogta ahayd ee hawshaa gelisay ee runtii dadaal badan ka qaadatay ciddii deegaanka ahayd ee bixisay hawshaa ee u helan ee qabatoba waxaana leeyahay dadka deegaanka haddii halka jooga inaan wax qabsataan waa shaqadiinnii waana u diyaar garoobay inaan wax qabsano dadaalkiinana waa arkaynaa dowladdana kaabkeeda wadan la qabanaynaa sidaa u soo dhaweyseen jasaakallah khayr aad baan idinku mahadcelinayaa waa wax laydinku yaqiina weligiinba waxaa kaloo aan idinku mahadnaqayaa qofka hadduu wax qabsado ayaa wax lala qabtaa dowladdu wax la qabata mar haddii aad dhagax dhigteen oo dhisaysaan oo dhismihii leenahay diyaar baanu nahay annagaaba ku filan dowladda waxaan uga baahnahay wixii kale ee dee meeltil xaalxaala horta ninku hadduu wax qabsaday wax lala qabto wey beeraha tahayba wax waa laydinla qabanaya shantii kontaynar ee ugu dambeeyey imikaa la keenay shalay baanu rognay cusbitaalka marka gobolkii iyo degmadiiba waa ka kooban waa ka tirsan tihiin marka ogaada halka qalabkii iyo dawadii iyo wax kastaaba inay yaalaan cusbitaalka iyo gobolka
تازه کسان قلب کار دارن کوه این مکچیره ای چوگه دل که ای دنیا میله که بحثن محله ی دهده ای قبل دو وینی که بحثن این ای وحکو درس دار. آدبان وفر حسن نسیده قیمها یه کایه حالا دنو سود ویسین وفتیگان آن حکامی یه آنگابا. آنو گرو حنودی کسی نه سلام قالیه مذحونه هنر یه مذحونه کوچگان که نه پتی وحیان این در آنو گردار حس کمر دگنو مل آنام وگین این ودیس میانا متغنبا وحید گاهر با یک صد در بته گربچو گودی نان اون صد گه دگو کیورو فرید ایر کن محوها نکن نه برخت آدبو ایلا حالی عکت عکت یوهایی او حسینی اینام بحه وحیان وحیل آنگر نسارن هدایت نهای حکومت دی مرد کلام خود دریه وحیان هدایت های شکاله اگه دانو شکاله چرین دوی همش شکای نیه هدایت های شکالی فرال دیاشه ها هدایتیه این اکس ریگه تکنیشنیس که لابراتوری که یه هدایت تای نرسته هدایت تای دختر را این تابه این آن آنها وید کپل قانون و اسکی دوی گوبل کوکا وحی کلام اینا دایی دکمه به فوق به ایم که او وحنو که نی مهاد لبکه تنرو من 40 فیده یا می 20 فیده عبدالرحمن احمدی لسر استار تی فی عرقابو